waxaan saaka maanta soo maray kartisis, waxaan maray gurudki, saasaan u baxay ilaa iyo bilbila ilaa iyo kartiseed baan maray. La xawla walaa quwwati, maanta waxaan arkay weligii ma arkin indha ay soo baxay indho. Wallaahi billaahi billaahi, dalku waan dhex joognaa. Intii aad arkaysa annaga liibaan aan nuugsan uga shaqaynaynay sanfiilka, toban faran lacagana ma helin, toban faran iyo toban biyaana ma cabin. Pour une raison de quoi? Mais les marléas. Pour une raison de quoi avant je suis venu? Pour il est halagé à voir. Dès qu'il n'a qu'à aller, nous nous harayons. Mais d'après nous, hâte d'en aller. Dès qu'il nous chagaya. Amran, salam alaykum. Amran Robley, ad ma khus salam ya. Amran Robley, ma ta wa arou wa hanou sour galay. Dès qu'il n'a qu'à nous harayons. Dès qu'il arou tient nous harayons. Wa irritié dès qu'il ma ha. Dès annou annou mali. Mais d'après nous, mali. Gouvernement ugu male waa laga wala tagi doonaa jarnaasoo jiida iman doona marka dalkeenna hala dhiso wadani hala noqdo ciidda hala jeclaado. Cali Xakiim, asalaamu calaykum. War maanta waxaan soo arkaan ka waramaya cisho kasta arkina ayaan dhawid waxaan arkaynay waxaa la yidhi maanta karsiis jadiid waxaa sawirinaysa gaalaa la yidhi gidaafada meesha aan soo sawiray soo tuuray gaalaa sawirinaysa la yidhi imaashka xagee la geynayaa gaaladu sawirinaysa askarta adduunka lagu faafinayaa ceebta ayay dul saarmaysaa shacbiga reer jibuuti dul saaran tahay iyo xukuumaddeeda anagu ma qaadan karayna ceebtaasoo kale xumaanta ninkiila la iska dul dhigaa baa la yidhi xumaan ninkiila yaa la iska dul dhigaa anagu uma dul qaadan karno haddii toole waxyaalaha caynkaasoo kale ah war madaxweynuhu meel kasti ma joogo madaxweynuhu meel kasti ma joogo wasiiradu meel kasti ma joogaan rag baa waxaan loo xil saaray waa la kala hooseeyaa oo jaranjara vayaqshi wax la yidhaha lagu jiraa meesha dee kii loo dhiibay hadduu iska seexanayo war dhe aad naga tagaan dee boqol baa joogta meesha liibaan caanu baa joogo directeerka variga noqono maalin kasta lagu dhex mari kartiis wallaahi billaahi ciyaalka waddankaa loo dhiibaa daba ay ama jimi baa directeer laga dhigi dee la doono ay ciyaalka waddanka ciid jecel ha laga dhigo dhulkan waa maxay ninka kiilo iska qaadan iska fadhiisanaya wadankiisiina warhan ka waran ilaaha laga yaabaya dhulka ha loo shaqeeyo hadhowna madaxweynihii baa saasi miyaa la odhanayaa madaxweynuhu arrimihiisa uu soo gutay arrimaha affairs exterierka ayuu shaqa ku leeyahay xukuumaddu arrimaha guud bay shaqa ku leedahay imika rag baa odhan doonaa ninkani dowladdu unbuu xagliyaa dowladdu uma xaglinaya dowladda karbaashkeega way soo socotaa iyadna waa nin sheegi doona dhibaato iyakuna leeyihiin nin walba dhibaatuu leeyahay shacbiga reer jibuuti ku daadinaya dariiqyada bilaamacniga waa in laga joojiyo anu waxaan arkay karteed aqal lagu dhex guray gidaafada laga guuray oo gidaafada lagu gurayo ay wallaahi bilaa waan soo sawir maalintan soo dhigayaanu ay dadkii karteedu ma xishoonayaan shacbigii ma xishoonayaan wax qabanaya ma jiro war xeeraduni qabanayn dee xishooda haddaba haddii kale cabsoonaysin wallaahi anuu qofkan ku arko waan soo sawirayaa waan soo dhigayaa facebooka waa ballamaataa ka qaada ay qofka anuu ku arko intaan sawiraan facebooka soo dhigayaa way dhammaatay sasabaad se pas la peine in la sasabo dadka war waddanka ciyaalkiinu harayaa dhulka dadkiinu harayaa ay waddanka inaad burburiyaa doonaysiin malaha ama garanayaan dadkan waxay u jeedaan wallaahi bilaa cisho kasta khaatiyaan meel kastaa maraysaa foolxumo annakibana dhibaysaay war dareen ma lihidiin in yar waa ka yurub taga ama dibadaha waddan kala shisheegaa taga darbaxa lagula dhicay xabis haa shigaar dibadda ku duurti ay haa shigaara haddaad dibadda ku tiri walaa dharbaxa lagula dhici ay marka waddankeena war toban furan ma qaadano toban furan anaku ma qaadano inaan lacag qaadanay moodan iibaan kaale qaad dad qaar laakiinse maxba wax weyaan waddanka horta bilicdiis ka shaqee wixiinaan waa helayna wixiinu waa shakilaan xaq baan leyna waddankeena inaan ku noolaano laakiinse dhulku xaq buu nagu leeyahay isagna dhulku xaq buu nagu leeyahay berina waxay odhan doontay madaxweynihi baa saa sameeyey madaxweynihii baa ninkaa eriyey madaxweynihi baa ninkaa fadhiisiyey wasiirkii baa saan sameeyey war imikaba alasdaba qabto imika hawshu alasdaba qabta imika alasdaba qabto digniin waxaan u dirayaa imika digniin xaggan digniin waxaan uga dirayaa dhalinyarada shiishiidka bilowday waxaan uga dirayaa digniin war aabbaha hadduu kabtan yahay iyo hadduu labaalin yahay iyo hadduu shoomeer yahay xeerkuuni qabanayaa mid uu xeerku daynayay ma jiro waa nii sheegay anuu imikaba anuu meesha aan shiishiid ku arkana waan soo sawiri sawiradaa waxa soo dhigi reesooga raggaana haddii la soo qaban waayo xagga ma ka soo cadayn
والله بيني ما شيء ور واحد ور ذاتك بس كل عيارتين عيالك بديم بقى نقدين ور محك استدك خير مسؤول بين نقدين حافظك استي انت عيد قدافس كسو قادو هي طريق اللي بقى كورتي كتور يسا ور دول كان انا كالي انت اله كسو كيس اي هذا معارضي معارض عيد كم تهدي شخصي بقى كنت هاي اما بوليتيك بقى كنت هاي اما ريجيم بقى كنت هاي عيد كم تهدي عيد الى شرع في لا غيزون ام كمانتا ان سو غلي دك ان خدا دعينو لا باتريوتيزم iskoolada waa la joojiyay in ee nationalka loo furay subax hore hal bilaabo maanta laga bilaabo tuuleysay kooliyada dalagay public de jibouti subax markaa iskoolka la galayo calanka lagu soo galo sidii caadada inoo ahayd maalmihii dhawayd sanadadii dhawayd waa la iloobay afar ciishan baa la sameeyay laga tagaya wax hadii lama dul qaadan doono tuuleysay kooliye waa in ee nationalka iyalka la maqashiyo saciidooda calankooga jeclaadaan sanad kure wal applicate ki kure wal applicate la iskan maanta waa laga tagay laakiin maanta waxaan leeyahay walaalihiinu waana maqleysiin mas'uuliyadda education-ga waa inaad u sheegtiin in agaasimayaasha iskoolada inay im nationalki ku soo celiyaan iskoolka marka la furayo subaxii c'est la priorité nous sommes des patriotes djiboutiens donc quand lena no di la kaso kaysa dulki qabiil male en reer male idba male waxa iskale ilaahay baa iskale inta ilaahay ka sokeysana dadu ilaahay dhiga ilaalinaya ma fahantin walaalihiinu waka baka inuu ku gaarsiiyo walaalihiina kale inay ilaaliyaan suuada heel qaran aad baan ku salaamaya waa inaad gaarsiisiin walaalihiina kale oo u sheegtiin in laga ilaaliyo gidaafadaha gaalada way sawiranayaan aanu gaalada sawirta leeyri xagee geeynaan waa fulxmada inaka qabnadi sinu nu le jibusiya walaalina le jibusiya borderie ba tiba lugoran bonsoir eva aad baa ku salaamaya eva aad maanta walaal jeesto xumba la sameeyo ka carooday wallahi magaalada ma soo maray marka qaar kooranay war madaxweynaha jecel gidaafada ku leeyeen koma ila madaxweynuhu jecel gidaafada waxa uu ka arkayaa horta ilay uu leeyahay president dariiq briza maraya markuu saaw maray la hagaajiya paul sheet man waxaan naga calisineen wallahi dariiq briza uu maro maanta briba la hagaajinaya la xisa inta hore lama hagaajinayo hadda wadiisa lagaana briza ka san ka hela koma brisan ugu helaaday warreen waliin wax kasta madaxweynin baa lagu leeyahay war dadkii kala aawan war dalkan aawa dadkiisi ay wuu shacbigiisi où sont les peuples djiboutiens war shomernimo hadda ku hayso anagu caruurteeda iskoolada ma geynay ma iska fadhignaa marmar waan iska fadhiisinaa hadda wadanka u shaqeynayna qaranka waa digaar isaan u boodina habeen dhaara wallahi billahi wadanka ka horeeyay wax walba ay wadanka waa lama heelo wadanka wadan nabada maanta muqdisho waad arkaysiin maanta muqdisho dakhdarkii madiina waxa uu soo dhigay inay yaro shabaaba oo lagu dilay magaalo yaro kale gobol kale oo dakhdarkii madiina la keenay ay naftu xagga kaga baxday waa maxay waxaasi waa maamul darro waa dowlad la'aan waxa saa u dhibaataysa innaku laakiin maanta dowlad baan leenahay cid dariiqa lagu leenay ma jirto iyo kala dambayn baa jirta nabadda id kala dambeynta inaan ilaashano waajib bay nagu tahay cid kastoo reer jibuutiya laakiinse patriotism waxaa ka tegay anugu u arkayaa dadkan autoritaireka ah oo patriotism way ka tegeen waxay u arkaan dadka hoose esclavage iyo wax bilaamacniya dalkan way ka baxeenba meelo kale hamigoog yahay dibadaha war wixii hamigiisu dibadaha yaha naga tago dibadaha iska socda dibadaha iska taga outsideka iska wartaga hamigeen anaku waa xaggan reefkeennu waa xaggan madaxweynuhu iskaday caruurtiisa inayna maamulaan waan iska ogolnahay ma diidaynaba laakiinse la raison de quoi waa in dhulka noo hagaajiyo ciiddiina la hagaajiyo horta ciidda yaa ka muhiimsan wax walba madaxu hadduu dhulka ku hagaajiyo waa ogoshahay wax walba ogolaanayna laakiinse shaabuuga nagu dhici doona waxaan ii sheegayaa inaad u adkaysatiin maadaama uu dhalkii kasii darayaba ay maalin kasta annagii gaaladii baa sabraynaysaa ummad kastaana la joogta dariiqiisa loo warmaray dariiqadii dikadihii jaban yihiin madaxweynuhu markuu soo maro dikadda britol waa la hagaajinayaa hadduu mari waayo lama hagaajinaya on son fou war alla yidhaahdo iyaa in mid baan ku darsanayaa maanta anu nin kastoo wadaniya oo shaqeeya ha laga qaado 200 faran sida looga qaado meydka abaalaha 200 baa laga qaadaa okay aad deerto hadday tiraa vinaadkii iyo waxaan lacagtan way nagu filnaan waayeen nin kastoo shaqeeya 200 faran laga qaado dikadaha lagu hagaajiyo qof kastoo reer jibuutiya qasab buraali kaga yahay sababtoo ah wadankiisii waa ciiddiisii
wadankaaga ciidada 200 farxadad lagu ku dirtid oo digad kasta marmar laga dhigo oo quruxda adduunka la sameeyna adduunka la sameeyna waa maxay 200 kuma dhibaysaadi dhulkaagina lagu hagaajinayaa hay waa maxay war si kasta loo fikiraa dawladda aan aqoonsi lahayn baad digad oo hagaajisa patriotism ku hagaaj shacab baa hagaaj jilcaas ku dadra Soomaalina digada bay soo tooniga arkay waa shacabii waxa dhistay isku geeyay rejibti aw rejibti ma batiin gabigina malaha haga wala ka shaqeynaysiin oo ma shaqeynaysiin war ha loo shaqeeyo dalkaan leeyahay oo soo qabanaya walaashay liban aanu oo soo qabanaya walaalkay ay soo gal liban aanu ku soco maanta waxaan ka hadlayaa dadkii wadanigii iyo doonayaa